مسؤولين isugu jira ajaanib iyo Soomaali oo ka socday hay'adda Baraka oo fadhigeedu yahay wadamada Jarmal iyo Faraans ayaa waxay maanta soo gaareen magaalada Wuruur iyagoona u kurgelayay xaaladda xanuun ee ka taagan deegaankaasi mas'uuliyiintan ayaa waxa soo dhaweeyay odayaasha waxgaradka iyo bahda caafimaadka degmada Wuruur oo iyagu uga warbixiyay xaaladda caafimaad darro ee ka jirta degmadani and the population is around maybe 30,000 plus in this area. They have no clean water, they have no transport, they have ambulance, they have no doctors. All these people are from the university. They came from Flintry. Only three of them was here before. And these old people, they came to save all these lives. Without them, we cannot survive until the will of Allah is always there. On behalf of the name, of the medical staff that works in Wuruur City, we have, since we have got this endemic disease, outbreak disease, we have been working, we have been struggling how we survive or how we save our community. This medical staff, they are ready to work with the community. Before I move that issue, I would like first to thank for you. Our brothers from members from Islamic Care and Braka City, members from Braka City. Welcome to Wuruur Town. Wuruur, it's your first time you came. Inshallah, I will expect from you to come again and again. Inshallah. هذا المرض الذي مات لأجله أكثر من 100 في هذا البلد. أما هذه القرية, الحمد لله الموت لا يكثر عن 7 أو 4. الحمد لله وهناك استعدادات كبير من الشعب المسلم وتعاون على البر والتقوى لذا يا جزاكم الله خيرا هؤلاء يحتاجون أولا ليس عندنا الماء النظيف الناس يشربون مما لا يشربه حتى البهائم والله لا يشربون حتى مما لا يشرب ماء ليس صالحا للشرب وهو سبب المرض ثانيا ليس عندهم الغذاء الصحي لا يأكلون إلا الأرز اليابس ليس فيه خضروات ولا ليس فيه أي فيتامينات لذا أصاب الناس الهزال بعد الهزال جاء هذا المرض oo islaam ah oo in hadii la ka aanan isugu jirtay dad ajnabi ah iyo dad Soomaali ah intaba waxaanu aad iyo aad Ilaahay ugu mahadcelinaynaa inta ka bacdi waxaanu idin ku mahadcelinaynaa booqashadiina wanaagsan iyo siyaaradiina aad noo timaadeen ayaanu idin ku mahadcelinaynaa waxaanu idin ku soo dhaweynaynaa degmada Wuruur iyo nawaaxida dadka ku tabaaleysan ee abaaraha iyo xanuunka uu aafeyay booqashada soo baqateen dhinaca kale mas'uuliyiinta isugu jiray ajnabiga iyo Soomaalida ayaa waxay galeen meelaha ay tiifaan dadka bukaan jiifka kala hay'adan ayaa waxay gudida caafimaadka degmada Wuruur ay ku wareejiyeen deeq daawo oo ay ugu talagaleen inay walaalahood ugu gurmadaan saaka waxa noo yimid Islamic Care iyo Prague City Human Care oo hoggaaminayo Ismaaciil Axmed Dayib ilaahay ajarkiisa siiye waxay nagu wareejiyeen dawooyin ay ka mid yihiin sida cimetidine, vitamin, ciprofloxacin, ceftriaxone, xafaayado waxaas oo dhan ay nagu wareejiyeen oo ay soo gaarsiiyeen dadkii ku dayacnaa MCH-ka si kasta ay ahaataba arintan ayaa waxay tilmaam u tahay in deegaanada Hawdka iyo goobaha laamiga ka fog oo inta badan hay'aduhu ay cabsi ka qabaan ay tahay dhul ammaan ah oo la tagi karo Sakariye Maxamed Ciise Wadani wararka telefishinka Somali News Wuruur